qorshe la doonayo inuu gobolka awdal kaga baxo gacanta Soomaaliland ayaa socda. Kaasi waa hawl wadeenna ka yihiin madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay mashruuca uu qaatay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale ugu heliyo oo ka mid a golaha wakiilada ee Soomaaliland? Maxaynu se ka ogaan karnaa ciidamada ilatariya tababarka looga furay ee deegaamadaasi kasoo jeeda iyo ujeedkooda? Ma ogaan karnaa dadaalada halista ah ee aan nasashada lahayn ee ay Jabuuti iyo Muqdisho isku biirinayaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Sidii uu dhacay safkaradkii, madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa socday dadaallo xooggan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ku bixinayeen sidii ay isu hortaagi lahaayeen fulitaanka heshiiskan iyo kala saxiixashada kama dambaysta ee ay u madlan yihiin Hargeysa iyo Addis Ababa. Waxaa fashilmay isku dayo tiro badan oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ay ku hawlanaayeen labadan waddan, hase yeeshee may joojin dadaalkii ay ugu xusul duubayeen fashilinta qorshaha kan. Haddaba madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaybsaday qorshaha lagu qalqalgelinayo nabadgelyada iyo sidoo oo kale tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee laysku hortaagayo heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa. Madaxweyne Geelle oo tallaabadii ugu horreysay qaaday ayaa waxa uu bilaabay falangal siyaasadeed oo gudaha Soomaaliland ah iyo sidii uu ugu yeelan lahaa taageerayaal, waxaana uu casumay marar isdaba joog ah madax dhaqameed, xildhibaano iyo sidoo oo kale siyaasiyiin ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasi oo haatan xilka laga qaaday. Waxa uu qorshahaasi ku koobnaa dadka kasoo horjeeda xukuumadda haatan talada Soomaaliland haysa ee mucaaradka ku ah, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ilaa iyo haatan heshiisyada ay la gashay dowladda Jabuutina waxa kow ka ah, siday la wareediyo hoose oo u dhuun daloolaa warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliland caatay Maxamed Abiib oo ah xildhibaan golaha wakiilada ee Soomaaliland ka tirsan, iyo Axmed Muumin Seed oo isagana hore xilka looga qaaday hase yeeshee muddo kasoo tirsanaa xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaa jira xubno kale oo aynaan magacyadooda hayn, hase yeeshee waxa ay qaabilsan yihiin dadkan ay la gashay Jabuuti heshiisyada inay suurtageliyaan qorshaha madaxweyne Geelle uu ka doonayo inuu Soomaaliland gacanteeda kaga saaro gobolka awdal ee galbeedka ku yaalla. Ilo wareediyo kale ayaa sheegaya oo u dhuun daloolaha waddanka Jabuuti in Ismaaciil Cumar Geelle ujeedka uu gobolka kan haatan fadqalalada uga fulinaya ay tahay doonis iyo damac muddo dheer soo jiray oo salka ku hayay gobolkaasi inuu ka mid noqdo waddanka Jabuuti oo ay uga maaranto Soomaaliland, maadaama ay degaan deegaamo ay isku hayb yihiin madaxweynaha talada muddada dheer hayay ee Jabuuti. Soomaaliyana waxay qaadatay laba tallaabo oo isku lamaan, kuwaasi oo kala ah tababar ciidamo deegaamada Soomaaliland laga soo weerarayo kasoo jeeda, iyo weliba inay taageero mug iyo miisaan liba isla garab taagto xulufada bariga Sool oo haatan si weyn Soomaaliland uga soo horjeeda. ilo wareedyada ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u suurto gashay helista ciidamo kasoo jeeda deegaanka gobolka awdal oo haatan loo diray waddanka Ilatariya laguna tababaray. haddii aynu dib u milicsanno dhacdadii laascaanood oo muddo dheer oo sannado badana laga shaqaynayay ayaa ciidamadii halkaasi la keenay waxaa lagu soo tababaray waddanka Ilatariya. qorshaha haatan gobolka awdal lala doonayo ayaan waxba ka duwanayn kii magaalada laascaanood ka dhacay. haatan waxaa jira mas-uuliyiin iyo xildhibaano ku sugan waddanka Jabuuti oo uu ka mid yahay Maxamed Abiib, kuwaasi oo ay wareedyadu sheegayaan in la siinayo mashaariic kala duwan oo lagu fududaynayo qorshaha iyo ujeedka ay leeyihiin madaxweyne Geelle iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. inkasta oo siyaasadda waddanka Jabuuti ay wax badan iska bedeleen kadib markii ay saddex xisbi oo mucaaradii isku biireen, madaxweyne Geelle ayaa warwariyo walaac xooggan ka qaba midowga mucaaradkiisa iyo taageero ay xisbiyadan mucaaradka ah ee waddanka Jabuuti ka jira Soomaaliland isla garab taageen. dhinaca Soomaalilandna waxaa jira dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ka socda, kuwaasi oo garab siinaya mucaaradka ah isbahaysanaya ee waddanka Jabuuti. xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa aan la ogeyn wax iska caabin ah oo ay haatan samaynayso marka laga reebo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo qarsoon, kuwaasi oo ay ugu babac dhigayso labadan hogaamiye. Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi ayay ka go'an tahay inay ka mira dhaliyaan safgaradkoodii oo u beddelaan heshiis rasmiya, waxaana jira iskaashi dhinaca ciidamada ah oo ay sameeyeen Soomaaliland iyo Itoobiya.
qorshayaasha haatan ay ku hawlayihiin Jabuuti iyo Soomaaliya ayaan la fadaadin karin inay fuli doonaan iyo inay guul dareysan doonaan sidii isku dayadii kuwan ka horeeyay. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaha soo aadan.